سحر البركة يمع عشده أي ذاتك وتضرره وحي كعبي فقل كيف بقول بك حرم الله الله نحرسته شعبكينا يدل كنا ونحرسته يدل كنا نسيد معاشون الرات سنيني وحرم الله كنا نحرسته وحاول نحرسته ذات كوغا والله حالة الدل كنا كلي مرهم فربضان بيتيو بحية معارض كيو محافظ كا magaalada gabiley waxa gabi ahaanba cirka isku shareeray sixir bararka maciishada waxana qaliyoobay gudahaan cuntooyinka daruuriga ah iyadoo bulshadu ay aad uga qeyliyeen saameynta uu sixir bararkani ku yeeshay noloshooda qaar kamida dadweynaha ku dhaqan magaalada gabiley oo maanta la hadlay telefishinka CBA ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay wax ka qabato sixir bararka cirka isku shareeray xilli ay abaaro baani ka jiraan gobolka gabiley iyo deegaanada hoos yimaada maciishaduhu دي وح وح ليبشان كريبة وقت كان معه في القدير إذا سليت تبع وحمة رأس على بكون شيء روب لا أم بقى يقولوا شرطة وروب كي بأخذ تيب دعي وقت كي لوجو تلاك علي إدت كبير لي وهمتي أي بعد كي أيوه هيون حاله وشنا ماشي كابا بحيب جيب جيسة بقى سيدي شيلة لوجو تلوم بحاجة على كلاي والله حالة تدل فما كلي مرام فربضان بقى تلو بحاجة معارض كيو محافظ که تاسیو لغو لالا میون کرسی لغو سر ریاض دل که نیمن کانه و حلیه ای شکایت با و حیصیتی نیمن به بریکتو شکایت استی و رابی اسکی ورد میل دیدن و رابی هی مرکن نیمن کی شکایت دو دیدم استن ای خود از این تن من ثورن شکایت استن و رابی مذهولی مرکن سوی هایو این تا از شکایت استن استن مرکن خم میدان سو ترین هیلی شکایتی نمیل نهیلی که میچی نیمن کان کرسی او رو ریه یه نیمان کم کرسی دفاع نیه میل قرطا هذل کوه که گم چرو سحر برکه یو روبل آنت یو وحیابه بیشیو ای اد که اول تبعان سنت حالی میگه رون تی دس حافظ یو حسوت حالا او حضور کسای مقاله دو صفو فیو مقاله دا قیال کی میگه که وای لودی آکراتون لوقی نیه در کس مرکار رون تی حالا تو وحیم را سامیل عکران قلیان مرم یو حلیه بل مرقورة سحر برر كان يأينوه ذو كنتنو الله باري إلهي ونسيو رحمات كيس أنا الحرم الله الله نحرسته شعب كينا يدد كينا ونحرسته إذن كنا سيد معاشونا ذات سنيني وحرم الله كان عشتو دحاو نحرسته ذات كوغا وحاو نحرسته خواصة وإبتو ما أنت عبارة سوغا جراء خواصة وإبتو حلو ربي وعد بياد يبدو تبدعي إلهي باكياني لكن الله نحرسته الله كان عشتو ذا آد يا آد way kan xataa ugu adag yihiin dadka shicibka uma naxarisan ma qoro masuud dibacay qalbo waxba hoos ma dhigi karaya waxa wax u sii kordhinaya subax waxa waxa ugu tagto haddana bari wax kale ugu tagto oo wixii hay marka dadka haloo naxarisan dadka la isku naxaristo markii haafku maraya paint paint waa boqol iyo konton maraya aniga igana idi oo halka ka gacsato oo sahliye boqol iyo konton waxa la leeyahay soo seedin lahaa hadii aniga la ima qaayo walaalahay dadkiina masaafinta hoose oo soo eega و waxaan irtigeynaysan lacag qiimo leh adduun abaaraha ilaahay naga soo jabiyay dadkii way ildaran yihiin xoolihii fariibay ka baxeen abaarta fariibay ka baxday mudane madaxweyne waxa ku sheegay adiga madaxweyni wadanka tahay kaliya waxa uu ku sheegay dadka sixir bararka wax ka qabsanna sixir bararkii ko cirku Soomaaliland masaakiintii maanay cidiba u naxayn madaxweyni day sixir bararka wax ka qabo iminka litirkii shidaalkii hadday tahay cirku nagu maraya cid waxba ma iibsan karayso waa in wax in la iibsado iska daaye dadkiiba gaajo isku beddelayba shidaalkii waxa wada nagu marayo sixir barkii wada nagu marayo wada ma xiran ka cusnaa shidaalkii naga jibiso 50 taarba wadana halkii litir oo toob nagu maraya yoomkii isma soo isma bixna 50 tii marka mudan ma xiran ka cusnaa shidaalkii naga jibiso yaan u shaqeynaa marka ay imka litir ka 10 kun marayo dad baan masaarifeyna aan bil ka daba toona marka madaxweynaha aan ku leenahay ta shidaalku nagu qaaliyo
madaxda hadalkaas iga soo yeedhay qaraar qaraar ee dacarta ee dadkii dhibaataysanaa niyad xumada iyo niyad jabka ku abuuray runtii dawladdu ha ka dayso oo madaxda saa u hadlaya ha ka dhowrsadaan waxa maxaarida maxamed waxaan ugu baaqaynaa inaad madax aakhiri suban baa tiin oo sidana si maahe dadkiina wax ka bedela danaha caamka madaxweynuhu waxa ka qabto sixir bararka iyo ganacsatada ee waxaan ku leeyahay iyagoon ganacsatada baraka laab raqiis baa la yidhi oo waxaa jaban baa wax laga helaayo laga faa'iidaya ummaddiina inay u naxariistaan sikariye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley